بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الكيم بملك استوى الدنيا دعالة ذلك الجوكتان ملك استوى يحلك استوى دين تاي كسو دوادا مركلا يبرنامش دين يتحناها ايات كالسع تين ايرو تيفي برنامش كا مانتا اينو كهل لينو وبرنامش كين يتحناها اينو اومع درني دوان دوان مانتا وحان كسو قادم دونا حبين ان اومع درني ارليا ديب مية امغولي برنامش كا ارليا ديب مية امغولي waxaan uga hadli doonaa saddex qodob oo muhiim ino ah ogaanteeda waxay kaliyeen waa maxay dhibaatooyinka ku habsatay guud ahaan bulshada arliya qodobka labaad waxaan ku qaada dhigi doonaa haduu ilaahay yiraahdo somaliland maxaa la isku darsaday waa maxay saami qaybsiga qodobka saddexaad ee barnaamijkeena kooban wuxuu noqon doonaa sidee loo gaari karaa xal waara barnaamijka waxa ay kala qayb qaadan doonaa martida barnaamijka koow professor ahmed umar daahir oo jooga dalka canada sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona dr abib abdullahi muuse oo jooga wadanka mareykanka sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona sultan abdigaheer oo jooga soomaaliya ikhyaarta waa idinku soo dhaweynaya aira tv waa hagaag barnaamijkayga daahfurkiisa waxaan ku soo dhaweyn doonaa sidaan hore waa carabaabay professor ahmed cumar daahir oo ah siyaasi rugcadaa ah in badanna usoo joogay waayaha iyo dhulka geeska africa taariikhdana wax badan koog mudane ku soo dhawow aero t v su-aasheeda koowaadan ku weydiinayna waxay tahay waa maxay dhibaatada ku habsatay ama haysata bulshada guud ee arliya ee degan jabuuti soomaaliya iyo ethoobiya salaamayaa dhammaantiin bahda t v ga iyo axyaar saaxiibadeeda meesha ku jira iyo ummadda samaroon ambageda guursi ee maqli doonta iyo ummadda soomaaliyeed ee codkaa maqli doontaba waa salaamaya anoo ku salaamaya salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddaan usoo noqdo su-aashaada horta muddo dheer waxaan hubnaa sida taariikhdu dhigayso ummadda arliya ambageda guursi la yidhaahdo inay ka talin jirtay geeska africa qaybta ugu ballaadhan oo ka bilaabanta jabuuti ilamaa maxaa la yidhaahdaa hargeysa ilaa jigjiga iyo diridhaba inta u dhaxaysa intaa inay ka talin jirtay ayna lahayd maamul ugaaskeega iyo saldanadeedu waa u dhan tahay annagoo sidaa u dhisan waxaa yimiday ninkii caddaa ee dhulkan gumaystay gumaysiga wuxuu noo qaybiyey saddex qaybood qayb jabuutia qayb maxaadaa waqooyiga gobolada waqooyi kamid a awdal iyo qayb kamid a ethoobia saddexdaa qaybood in ku dhow ama boqol iyo labaatan sano haddaan soo gaabiyo waxaan ku noolayd beeshaasi gedabuursi survival bay ku noolayd waayo waxaa iskugu tegay gumaysigii caddaa iyo kii madoobaa iyo kuwii u shaqaynayay baa run ahaan iskugu tegay marka sababta loo dhibaateeyey sidaa u geedhino waxay ahayd ummaddaasi ummad jecel sharafta iyo quruxda iyo nolosha bini aadanka dhowrtana jaarka amba soomaali ha noqdo amba oromo ha noqdo amba amxaar ha noqdo amba cafar ha noqdo jecel inay nabad kula noolaato iyo walaalnimo iyo wanaag laakiin gumaysiga uma cuntamaynin arrinkaasi iyo wixii la shaqaysta markaa duulnimaad baa lagu qaaday duulnimaadkaasina wuxuu dhammaystirmay dagaalkii labaad ee dunida markii laga soo noqday waxaa la xidhay ugaaskeenii ugaaskii beesha waa la xidhay sanateerkii france noo fadhiyey oo jaamacsay lix loorin dhulkaa lagu soo riday jabuuti waxaa laga abaabulay mudaharaadyo sheeganaya qabiil baa lagu riday annagoo oo karaynay markaa dadkaasi may arag markii aan abuurnay jabuuti abuuraynay annagoo oo sheegan karaynay haddaan doonno ka dhigi karnaynay dowlad gedabuursi ka dhisi karaynay amba maamul gedabuursi oo magac dalkaba u bixin karaynay cod franceedi gedabuursi baa waxaan ka dooranay inaan qowmiyadda soomaaliyeed dhowrno uun magaca soomaaliyeed meel geyno uun magaca soomaaliyeed wax lagu raadiyo tii waa la iloobay markaa jabuuti qoladayada sidaa u fikiraysay waxaa lagu tuuray qashinkaa lagu daray marka wax arrinkaa ka mahadnaqa maanaan arag
ingiriisna wuxuu baabiyey saddex deegaan baan lahayn, Seylac, Awbare iyo Buurama. Saddexdiiba intoo la tuuray baa Hargeysana la hoosgeeyey. Marka kaa kale adinaalkaas uu ka bilaabay. waye Awbare waxaa lo waa laga qaa digdigaa la geeyey, digdiga waxaa la siiyey dad kale gacanta loo geliyey waye oo iyadana waa nalaga qaaday, waayo digdigaa naga ka talinaynay. Awbarana noo ahayd center, waa laga qaado digdigaa la geeyey, digdigana cid kale gacanta loo geliyey. Ninkii amxaarka Xayle Salaase ayaa gacanta loo geliyey. Marka intaa saddexdaa meeloodba way iskugu kaaya heshiiyeen oo waxa la yidhi qoladaa in dhulka la dhigo mooyaane kala taladeen maa. Maanta markii aan xorownayna halkaan ka sugriinay heel Soomaaliyeed kama aynaan helin heel Soomaaliyeed, Soomaaliya kama aynaan helin. Marka taas baa isweydiinle, marka Soomaaliya ma sidii unbay nagu wadi way ku diraysaa, mise waa Soomaali ilbaxday oo wax garatay oo wax wadala bay noqonaysa? Baa la isweydiinaya. Laakiin kama aynaan helin dowladdii lixdankay dhalatay reer Awdal kama helin wixii ay u baahnaayeen in loo hiiliyo Soomaalinimada iyo reer Awdal. Haddii halka aan su-aal kaa weydiiyo mudane, haddaa halkaa su-aal kaa weydiiyo, Jaamac Cali Seylici oo ahaa senator dalka Faransiiska fadhiya ahaana hoggaankii ugu sarreeyey ee dalka Jabuuti, mar haddii meeshii laga qaaday dhinacii Awdalna ugaaskii lagu xiray meesha loo yaqaana Kamara oo jasiiradda badda Cas ku taal, dhinaca Ethoobiyana sidoo kale saldanadii la wiiqay, marka arrinku ma wuxuu noqonayaa saddex geesood shirqool saddex geesood ah oo dhibaatadii maalinta bilaabatay ee ilaa maalinka maanta aad taagan tahay, arrintu ma sidaasaa? Run ahaan waa sidaa. Saddex shirqool saddex geesooda welina waxaad moodaa ummadda reer Galbuursiina weli ku jirto shirqoolkii oo saddexda geesoodba Jabuuti iyo Hargeysa iyo ninka xoolada digdiga fadhida saddexdaba way u afduuban yihiin. Marka waxaana loo baahan yahay in la iska furfuro la arko. Marka afduubka iyo shirqoolka waagaa lagu dhacay baan weli ku jirnaa. Marka Gedabuurse wuxuu u baahan yahay inuu indha yeesho, taariikhdiisa dib u eego, dantiisa dib u raaco, bal dib u milelco wixii dhacay si uu u ogaado waxa maanta jira inuu run yahay iyo meesha uu ka yimid iyo dhibta haysataa inay meeshay ka timid ee ka abuuran inuu ogaado ayaa loo baahan yahay. Da'yarta weliba Gedabuurse ee maanta jirta inay xuquuniyan ku doonaan oy ku arkaan oo indhaha furaan oy meeshu ka yimid dulmigaas ogaadaan, iyaka maanta haysta inuu isku bidya inuu meel un ka yimiday, inuu meeshii uu ka yimiday ninkii cadaa uuna tagin, laakiin uu afkaarta weli meesha taallo waa inuu ogaadaa ninka kadis. Aad baad umahadsan tahay Professor Axmed Cumar Daahir. Iminkana waxaan u yeerayaa Dr. Abiib Cabdullaahi Muuse oo jooga dalka Mareykanka. Doctora, waad imaqlaysaa soo maaha? Soo dhawo Doctora, kolley waad maqlaysaa professorka hadalkiisa. Arrintaasi maxaad ku daraysaa ama waxa uu ka tegey, maadaama uu qaab taariikhiyan oga warramay qaab siyaasadeed, haddii aynu u dhigno xaaladda maanta taagan ee soo jirtay 182 sano, sidee bay wax u dhaceen adigu aragtidaada iyo aqoontaada iyo wixii aad daraasadeysay? Waan ku raacsanahay Professor Axmed fikradiisa ama taariikhda uu ka waramay. Waa dhacdo kusoo dhacday qoomeyda Gedabuurse. Marka taariikh ahaan in aada looga faa'iidaysto oo dhallinyarada sida uu professorku sheegay, dhallinyarada iyo dadka maxaynaada mutacalimiintii ay fahmaan arrinkaasi, aada bay runtii u muhiim tahay. Waxaan ku dari lahaa taariikhda horta sideedaba waxaa loo bartaa inaad wax ka faa'iidaysato si auna qaladkii hore auna u dhicin oo wax loogu qaato oo laga faa'iidaysto ayaa horta taariikhda loo bartaa. Marka waa sidaa darteed inaan taariikhda ka warano oo maxaa waxyaabaha arka qaybka ku jira, waxyaabaha Axmed Carabaabi wax weeyaan, waxyaabaha laibrariyada yaalla oo arkaybka ku jira oo maxay nahdaa saxiixyo leh oo heshiisyo leh oo raad la raaca leh
maaha wax laiska mal awaala maaha, waa wax jira wey. For example, haddaan tusaale ku siiyo, markii uu ninka cadiyey saar cadaaluhu markuu yimiday, gaalka cadi markuu yimiday, ama islamaarkii markii uu yimiday, shuruudo ayaa la galay. Shuruudahaasoo ahaa inayna waddankeenna kaniisad ka dhisi karin, inayna meesha aanu cilmi ugu dhali karin, ayna ilmi ku dhali ku tarmi karin, waxyaaba noocaasa oo isticmaalkooga xadidaya ayaa la galnay. Marka waxa weeye sidaa darteed ayaa markaa isticmaalkii uu yidhi maxaa nahdaa haddii dee dadkiinani ama qoomiyaddan kada buursi ama saldanadii adal markii ay la shuruutamaysay isticmaalka waxay yidhaaheen maxaa nahdaa dee laba dowladood baa tihiin oo sida qaabkaad u dhisan tihiin laba dowladood baa nahay dee laba dowladoodna meel kama wada talin karaan. Markaasay bilaabatay in la furfuro saldanadii, in maxaa nahdaa nidaamkii jiray ay markaa ay baabiiyaan, oo sidaa Professor Axmed sheegay ay markaa in la qaybiyo ay noqotay. Marka waxay arrintaasina waa mid soo jiidanaysay, waxaynayna dhaxalsiisay maanta halka aan taaganna. Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Dr. Habib oo isagana jooga dalka Mareykanka. Waxaan ku noqonayaa mar kale Professor Axmed. Professore, sida qaalibka ah saddexdii labadii waddan marka laga hadlayo Faransiis iyo Ingiriis iyo dowladdii Xabashida, saddexdooda maadaama ay heshiis ku ahaayeen inay dhufaanaan ama ay burburiyaan awooddii meesha ka jirtay ee dhulka ka talinaysay, mayna jirin qaab loogu gardhigan karo saldanada ay burburiyeen iyo bulshadaasi ay marin habaabiyeen istaraatiijiyadooda siyaasadeed? Qaab noocaas oo caalamka maanta loogu gardhigan karo waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska mayna jirin ka aqoon yahan ahaan. Horta way jirtaa oo waxaas waa wax jira, waana la raadin karaa gartaas, waa la raadsan karaa, waa la dooni karaa. Faransiis iyo Ingiriis waa laga raadin karaa. Dowladda Itoobiya maanta jirtana way ogtahay wixii dulmi ummadda ku dhacay, waayo dowlad markaa tahay dee Itoobiyana waxay leedahay meel ay ku kaydiso dadka ay gumaysatay iyo kuwa ayada dee Itoobiyankaba ahaaba. Markaa taariikh la dafiri karo oo la inkiri kara maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay xuquuntii banka keeni lahayd ee waxaa la doonan lahayd hadday Faransiis tahay iyo hadday Ingiriis tahay iyo hadday Itoobiyan tahayba, saddexdaba u gardhigan lahayd ee mid walba sidiisa uga garbixi lahayd waa in la helaa. Markaa way u baahan tahay, waana wax bannaan wey. Aad baad umahadsan tahay Professore. Iminkana waxaan u yeerayaa Suldaan Cabdigeheer oo jooga dalka Soomaaliya. Suldaan, waad imaqlaysaa? Si fiican waan ku maqlayaa Faisal. Suldaan, waxaan kugu soo dhaweynayaa. Iyo soo dhawow. Waan dhowahay adeer, waxaan salaamayaa dhammaan kulley ummadda Soomaaliyeed meel kastoo idaafaa caalamka ka joogto. Barnaamijkan ku xidhan inta dhegeysan doonta waxaan ku salaamayaa asxaabta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hayi, kasoo wariy. Suldaan, aad baad umahadsan tahay, waanu kaa gudoonay salaantaada qaaliga ah. Waxaan doonayaa inaan kugu soo dhaweeyo su-aasha labaad ee barnaamijkeena si aynu horey ugu galno. Waxaa jira wax la yidhaahdo, su-aashan waxay odhanaysaa Somaliland maxaa la isku darsaday, waa maxay saami qaybsiga dadka Soomaaliyeed si ay u fahmaan bulshada ama qabaailada isdhala ee dhal iyo dasjeed ee Somaliland wada yaalla, waa maxay horta waxa ay isku darsadeen, waa maxayse saamiga maanta laga hadlayo ee saami baa maqan la leeyahay? Adoo ku soo dhawaanaya. Waxa weeye sida ay professorka iyo dhaktar u ka dhawaajiyeen arrintu waxay soo bilaabantay kulley wixii ku horreeyay dowladdii Soomaaliya ama dowladdii ku horreeyay horta soo bilaabantay arrintani. Kulley ku filan waa ka jawaabay, laakiin tan hadda adi weydiisaan ka jawaabaya.
markiisi aad baday wixii ka dambeeyey waxaa ka bilaabmay dagaal ehliya ayaa ka bilaabmay dhammaan soomaaliya aw horeeyaan kulli gobollada waqooyi kulli meesha gadabuursi iyada oo ah beel naba jecel oo kulli qaranimo jecel oo ah beel qabiil haddiyo jeer kuwa darastaanay ahayn waxay wadkiisan weyday dhiiggii sokeeye ee ka dhex dilaacay beeshii dhexe aan bood wadaag ka ahayn ayay horta wadkiisa weyday taasaa keentay intay gogol isugu yeedha inay nabad ka dhex astaayso si uu baaqda dhiigga reerka reeshaabasaxa dhexdooda ka daadanaya gogosha waxa ka dira buusi magaalada boorimana lagu dhigay tii way suurto gashay oo nabaddii waa la helay waqtigaa gada buursi kumuu gorgortamin saami kumuu gorgortamayn laakiin saami qaabisigaay xaqa olahayd waxay ku yiisatay balaalaynta iyo baajinta dhiigga meesha qisaca dhexdooda ka daadanaya si nabad loo helo oo nabad loogu wada noolaado ayuu horta gudigaasi ahaa waxaa taasi caddaynteeda ka muuqata bal example waxaan soo qaadanaa baarlamaanka somaliland guurta ee somaliland waxa weye boqolkiiba shan iyo labaatan beelaha kale male marka horta wax gada buursi ka maqan oo saamihi ma jiro gada buursi inuu isagu dib isku dhintii hore uu ka xaragoonayay gada buursi inuu siyaasada beelaha soomaaliyeed ee maamul goboleedyada samaysay ee magarasa qabiilaysiga dowladaha salka ku haya uu ka xaragoonayay laakiin maanta duruuf baa keenaysa inuu gada buursi isagu iskii isku maamulo somalilandna aasaaskeedii waxa reerkaasa lagu heshiisinayay waxay ka muuqan lahayd maanta saamig la hadlayo maalintaasi maxaa loo qaadan waayay inaanay ka go'nayn raggii meesha joogiina debada kuugoodii waa dhammaadeen marka wax saamiyo gada buursi ka maqnay ma jirto soo tali gada buursi waa isku filay ayay tahay inuu wax samaysto maamul samaysto taasi waan u iman doonaa suldaan adigoo mahadsan waxaan mar kale kusoo dhaweynayaa rofesor axmed oo jooga dalka canada rofesore arrinta maxaa la isku darsaday waa maxayse saamiga maqan kusoo dhawow qodobkaasi daaraanu nahay kacal baynu nahay habra wadaag baynu nahay ilmaabtaynu nahay ummad islaamnimada wadaagtaynu nahay marka nabaduna cid walba waa u dan nabad baynu isku darsanay inaan nabad ku wada noolaano dhibtana iska dayno saasuu ahaa shirkii burco dowladnimo laakiin iskuma inaan darsanin oo wax bisil maah haddii ay dowladnimo isku darsana dee bini aadanku ma seexdee nin walba waxba xuquuq buu leeyahay xaqiisuu raadsan lahaa waxaana ka muuqan lahaa nidaam dowladeed baa ka muuqan lahaa nidaam reer leeyahay meesha ma yimaadeen marka taas waxay u tahay cadayn inaynaan wax dowlad la yidhaahdo haba yaraatee iskuma isku darsan laakiin hadalka saami qaybsiga laleeyahay waxaa ka wanaagsan annagu dhulkayagii annaga iskale in la yidhaahdo dadka ayaa lagu seexinayaa 7-8 sano ayay kusoo jireen reer awdal maaweero iyo been lagu maaweelinay markaa nin uun guriga ka shaqaynaya amba jeebkiisa u shaqaysanaya uun aragti kala lahayni ummaddan ma matalo waa been weyan ummaddeennu markaa tigto dhulkii way ka baahan yihiin way ka gaajoonayaan way ka arradan yihiin horumar male meel deked yar male ay ka kaluumaystaan erabuur yaro ka degaan male horumar markay hadal qaadaanay tallaabo horumar ku dhaqaaq yidhaahdo nin inaadeerkoodaa loo soo diraya uma baanina berberaad u baahan tahay baa laleeyay markaa kaasina wuu ii keenaya kaasi dadkeenna ma matalo waxna uma aha hogaanna uma aha waa been marka ummadda gada buursi ka mid maaha somalilan marka runta aan ku hadalno in xaqiiqada ku hadalno markaa saami qaybsiga kuwa ku riyoonayoonaysa weyna ee ku riyoonaysa beenta amba jeebkooga iyo hunguriguuga ka arkaysa waxay indhuhu hungurigu indhaa uya keliya ayaa waxaa sheegay laakiin ummaddeenna 95% ma hadal hayaan waxan oo danna kama laha haddaan kaa dhexgalo haddaan kaa dhexgalo rofesore
waxaa jiro dad reer awdal ah oo madax ka ah Somaliland oo golayaasha wakiilada xildhibaano ah wasiirro leh dadkaasi ma indhaha laga lalinayaa maynan dadka reer awdal ahayn haddii gar iyo gardarraba ama ay khaldan yihiin maynan habboonayn in loo yeelo oo lasoo gar geed fariisiyo oo lala garramo oo waxa aad ka hadlaysa lagala hadlo maynan habboonayn. jirka ayuu inooga egyahay laakiin xagga hoose inoogama eg. Waayo intaa uu fadhiyey muddadaa uu fadhiyey muxuu awdal ku taray waxba kuma jirin. Nin odhanaya waxaanuu ku taray uu ku qabtay reer awdal ma jiro. Maalin walba hortiisa maanta waxa lagu sameeyaa tiishana iska daa maanta kolba jagada ninka geli buursi fadhiyo ayaa laga qaadaa isaga ayaana loo dhiibaya oo akhriya intaana media laga jeegin isaga akhriya muxuu ka yidhaa waxba kama yidhaa. kuwa xildhibaanada ah ee maanta hadlay maanta ay ugu runi hadday sharaf iyo cis leeyihiin arrinkaa maanta ay ku dhawaaqeen ee ah inayna doorasho gelayn kaga dhabeeyaan oo dhinaca kale u rogaano inay reer awdal tashanayaan taa ku adkaystaan. Waayo intaayo sanay fadhiyeen meesha maxay ummaddooda kusoo kordhiyeen? Markaa ummad wejiga looga eg oo reer awdal weeyaan la leeyahay oo odayaashii dhalay baa malaha reer awdal ah iyagu wax kala noqday oo bedelmay baan anugu arkaa. Amba guriga waxa ka arkaan, amba dhinac kale waxa ka arkaan, laakiin dad dalkaa matalaya maahay, dadkaana matalaya maahay, oo umada maqanaya maahay mana aha. Markaa madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu jeegayo anigu ma jecli magacda inaan sheegsheego, laakiin isagaa ugu horeeya kuwa aanan dayn kale ahayn umadood ee beenta waxaad moodaa in lacag lagu dul samaysanayo dadka anan dadka laakiin dan laga lahay lacagtaas halkee lagu cunayaa? Marka hadday awdal baabaado halkuu degayaa qof uma isweydiiyey, guryaha uu dhisanaya ma noolaanayaan ma isweydiiyey, ma isaguo sharaf ma ku noolaanaya ma isweydiiyey, kuwa uu dhalay cisi ma ku noolaanaya inuu isweydiiye baa wanaagsan. Marka waxaa oo dhan wuu ka maqan yahay, ninkaa lama odhan kara, marka cidduu ka mid yahay lama odhan kara. Marka waxayna ila tahay kuwa kala la eedaynayo ee reeraha kala la eedaynayo kuwa waxaa ku shaqaynaya ee dadnimadoodu sidaa tahay in lala xisaabtamo la iska celiyo. Aad baad umahadsan tahay Professor Axmed. Waxaan Dr. Abiib ayaan weerayaa oo Canada jooga. Dr. Abiib, waxaa jira dhowaan in 2 sano ka hor ku dhowaad inay duufaan ba-aan ku dhufatay dhulka gubanka ama xeebaha gobolka awdal, duufaantii sagar la oran jiray oo dadkuna aad ugu waxyooloobeen. Dadkii ceelashii baa ka aasmay, waxaa ku dhacay dhibaatooyin badan, beerihii baa ka baaba-ay, xoolihii baa ka leeday. Waxaa jirtay dhaqaale dowladda federaalka Soomaaliya oo 1 milyan ahayd looga soo diray magaalada Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday. Waxaa jirtay 2.9 milyan oo iyadana ku dhawaa 3 milyan lacag UNTO ay kaga dhex yaboohday magaalada Burma. Lacagahaasi isu geen ilaa 4 milyan weeyaan. Ilaa iyo iminka lama hayo meel ay jaani cirib dhigeen lacagtaasi. Arrimahaasi marka la isku daro iyo waxa aad ogtahay, xagguu xaal marayaa? Bal nala wadaag. tahay Faysal, runtii horta dadku inay fahmaan baa wanaagsan cidda gargaarka laga filayo. Sidaan wada ogsoonahay, dowladuhu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo public defense ama carabiga waxa lagu yidhaahdo macnaha iqaad ilmadani ama difaac ilmadani ayaa jira. Marka oo nidaam dhisan baa jira, oo haddii ay kawaarisi dabiiciya ama natural disaster ku og yimaado ka hortaga oo maxaanahdaa u diyaarsan baa jira. Marka meel ay dowladi jirto ayaa horta gargaar ka yimaada. Marka dadkaasi waxay ku dhaceen gargaar la-aan bay ku dhaceen. Waa dad cidla jooga oo godoona oo ay kaarisa ay ku dhacday ama disaster oo ku dhacay ama musiibo dabiici ay ku dhacday horta weyn oon gargaarna la helin oo saa in horta loo fahmaa wanaagsan. Marka aan soo noqdo, dadku maxay ka filayaan markaas waxa ay ugu yeedhaan maxayda xukuumad ama Somaliland ama xukuumadda Soomaaliya? Ta Soomaaliya horta way ka fog tahay, waana dowlad markaa iska taag daran bay tahay. Wixii la helayay waa lasoo diray oo dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay way damqadeen, haba yaraaday wixii la helayay waa lasoo diray.
صح marka ma gaadhayna wax weeyaan waa su'aal kale marka ma gaadhin sidii meeshii la rabayna may gaadhin si loo isticmaalay maxaan hadaa in loogu talagay in loo isticmaalana mayna looma isticmaalin siyaabo kale ayaa loo isticmaalay marka waxaan rabnaa inay dadku fahmaan inayna cidi u maqnayn oo system dowladeed oo waxyaabaha sponsor ku sameeya oo maxaan hadaa waxyaabahaas u diyaara inayna dadku haysan horta inay fahmaan taas waxa weeya waa number one weeye midda kale waan dhagaysanayay sultaanka iyo professor axmed meeshan dowlad ma jirto oo capacity leh meesha waxa la isku darsaday sa ay sheegeen nabad baa la isku darsaday nabadiina advantage baa dad baa advantage ka qaatay oo u fahmay inay qabiil ka adkaadeen waxay ahayd nabadu midii joojinayay ahayd maadaama dowladdii soomaaliya ee centralka ahayd ay meesha ka baxday ee aan daafacayna ay meesha ka baxday dad baa advantage ka qaatay oo mooday qabiil inuu ka adkaaday simbari waxay laayeen dad xamasay laayeen dad waayeelle ay laayeen dad maxaan ahdaa aanan dagaal u diyaar ahayn bay laayeen magaalooyin bay soo galeen la degan yahay anoo weliba ku taraya hargeysa iyo borama iyo dila waxay laayeen simbali dad xamasa ayay laayeen oo advantage ka qaateen iyagoo cadowgii kaashanaya migist maxaan ahdaa kalitaliya ahaa iyagoo kaashanaya ayay laayeen markaa tii nabadii bay advantage ka qaateen oo yidhaahdeen qabiil baan ka adkaanay marka mentalityga soomaalida waxa maanta ay u badan yahay qabiil kastaa dowlad ha noqdo oo maxaa la hadaa dabaysha waxa ha socota madaxweyne maridhaha ayaa socota qabiil kastaaba wuxuu rabaa inuu qabiilka dariskiisa ay dowlad u noqdo dowladdii shacbiba u baahan tahay qabiilna isaguna dowladda iskuma noqon karo shacbina iskuma noqon karo haddii ay saasi dhacdo oo qabiila u shacbi inay isku noqon dowladda isku noqon ila furfurmo ayaa dhici karta sida hadda socota meelaha qaarkooda ka socoto soomaaliya meelo badan marka dabayshani madaxweyne maridhaha iyo qabaal aan tolanno inagu international communityga aan wax kaga doonanno taasi lagama qayb gelin oo gobolka awdal taasi kuma jiro sidaa sheegay walaalaheena dariska waxa weye waxay fahmeen oo dadka shacabka masaakiinta waxay fahmeen in macanada dadka reer awdal ay macanada dad u hogaansana yihiin oo ku qasban inay nidaamkaasi ay u hogaansamaan oo ay macanada nidaam dowladeed ay u hogaansamaan oo laga dhaadhiciyey wax dowlada oo lagu sheegaana meesha ma jirto taasi aad sheegayso oo dhacday natural disasterka dhacay iyo waxyaabaha dabiiciga ee maxaa socda ama waxyaabaha maxaanada khadamaadka ee maqan ee gobolka maxaanada ay dadku ay u baahan yihiin ayaa kuu tilmaamaysa marka waxaan laleeyahay saami qaybsiga haddii aynu u dhaadhacno olee horta waan ku raacsanahay professorka iyo sultaanka wax saami laylaa inaga maqani inaanu jirin saami marka laleeyahay waxaad soomaaliya ilaahay kugu siiyey ee adugu aad leedahay weeyaan ee dhulka aad leedahay weeyaan ayaa saami u leedahay marka saamigii aad lahayd dhulkii in laga faa'iideeyo oo maxaanada xaggii horumarka xaggii caafimaadka xaggii maxaanada waxbarashada iyo maxaanada inla sameeyo maxaanada society maxaanada mutacalima la sameeyo waxaas oo dhani dowladday ka yimaadaan marka capacity-ga ay leedahay ama reer deriskaaga ah oo aad dowlad wada samaysateen capacity-ga ay waxaa ku samayn karta iyo gulamanti ku samayn karto meesha horta maba yaallaba maba yaallaba marka saamiga maqani waxa weeyaan talada ka maqan gadabuursi maanta talaa ka maqan saami kama maqna waxaa ka maqan taladii dhulkooga ay ku horumarin lahaayeen infrastructureka lagu samayn lahaa horumarka lagu samayn lahaa caafimaad lagu samayn lahaa public healthiga lagu dhisi lahaa ayaa ka maqan for example
magaalada boorama waxa weeyaan cashuur baa laga guraa, dadka cashuur baa laga guraa. Cashuurtu waxay u baahan tahay nidaam dowladeed iyo system ba u baahan tahay. Tusaale yar baan ku siinayaa, cashuur baa laga guraa magaalada, qashinka lagama guri karo, qashinka haddii laga qaadana duleedka magaalada ayaa lagu gubaa, marka kimikadii iyo wixii baa magaalada dib ugu soo noqda. Marka public health waxa weeyaan waa zero weya, waxa ugu yacni waxyaabaha ugu sahlan ee bini'aadamku u baahan yahay waxa weeyaan public health, in nadaafadda guud la dhowro, fayadhowrka guud la dhowro, si qof kastaaba u caafimaad a u helo. Waxa weeyaan intaasaa ugu hooseysa. Marka intaasi kama jiraan, capacityba wax meel aan capacityba jirin oo waxba jirin, sidee saami loogu sheegaa? Waxa weeyaan su-aasha inaan fahmaan u baahanahay waxa weeye waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay Doctor Abib. Waxaan aanu usii gudbaynaa gabagabadii barnaamijkeena, aynu u magac darnay dawan xubinta maanta aynu ka hadlaynana waxaa noogu yeednay Arliya, dib miyay u magooli doontaa ama dib miyay u midoobi doonaan? Waxaan su-aasha ugu dambeysa aan siinayaa marka koowaad Professor Axmed. Professore, waa maxay xalka dhabta ah ee bulshada reer awdal ama dadka reer adal ay u baahan yihiin? Waa maxay xalka dhabta ay kama dambaystaa? Waad mahadsan tahay Faisal. Marka horta xalka kama dambaysta ee dhabti waxa waa horta inay reer awdal fahmaan inay iyagu dhulka leeyihiin, ay awdal leeyihiin, horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo sharafteeda iyo dhigteedaba inay iyagu leeyihiin, inayna cid kale lahayn. Taa marka la gaaro haddaba maxay u baahan yihiin? Tala iyagu ay leeyihiin, in aqoontooda iyo siyaasadooda iyo dhaqankooda dhammaan intay kulmaan ay caqligooda iyo taladooda isku geeyaan, oy ka soo saaraan wixii caruurta ay dhali doonaani ku raaxaysan lahayd, ay ku noolaan lahayd in la sameeyo. Talada lagama maarmaanka waa kaas weyn, in caqligooda la isku geeyo, in la warshadeeyo, laga soo saaro waxay ummaddaas ku noolaan lahayd. Waa 200 sano soo socda, waa la jideyn karaa, waa in la jideeyo weye. Taasina waxay ku imanaysaa inay dadka reer awdal ka soo jeestaan hanqalbtaaga danaha dadka kale ee ku milayay, inayna ku milmini inay ka haraan oo danta dadkooda u fikiraan. Taasba oo dhaqanku waajib saaran weye, oo siyaasiga waajib saaran weye, oo xuquuqyaanka waajib saaran weye. Marka wiil iyo gabarba wuuna saaran yahay. Marka inaan isku nimaadno waan qabsan karnaa dantayada. Maanta baada gadabuurso waxay noqon kartaa dowlad, bay noqon kartaa iyada keliyad baa dowlad noqon karta. Cidda ay wax la yeelan karto waa wax kale. Marka waa in la helo wiyaan. Marka insha allahu tacaala warka waa in la helaa.